sidoweyaal gobolada ku yeelato oo shaqadii gobolada ay u wada gaadhsiiso oo ay noqoto wasaarad dalka oo dhan ka hawlgasha. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay in halkan sidoweyaal, in halkan qofka shaqaalaha ku hadli doona uu noqdo isduwo ka mid ah isduwayaasha gobolada Soomaaliland. Waxaan u yeedhay isduwaha gobolka Sool, Yaasiin Cumar Ciise, oo ka mid ah isduwayaasha ugu shaqada badan leh ee gobolada Soomaaliland ka hawlgala.